gabadhii meedkeed banaanka loo dhigay oo farjeerka loogu cadaabayay asaga adduunyu ku cadaabay anagana farjeerkan kusii cadaabnay si cadaaladeeda loo helo marka waxaan rajaynaynaa in hadda sidii uu dhaqsaa badan cadaaladda ay xukunto abdicasiis wejigiisa ay ka muuqato aad u malaysid in uu aad u daalan yahay ayaa muuqaalkan munaasabad uu ka qayb galay ayaa dabcan maanta baraha bulshada isla dhex wareegay muuqaalkan waxa uu ka turjumayay ay dadka qaar leeyihiin oday abdicasiis siduu cadaaladda gabadhiisa ugu raadinayay ayaa waxuu noqday in uu maskaxiyan xitaa u daalan yahay laakiinse ilaa haddana wadadii ku taagnaa waxaad u malaysaa in waxaawaaye laga gees leexinayo ilaa hadda la doonayo in wadadaasi la garab mariyo wada cabdicasiis dabcan dadka aan aqoonin ee weli wejigiisa uu aad kugu cusub yahay odaygan waa odaygii dhalay ee luul cabdicasiis luul jasiira allah u naxariistay gabadhii marxuumaddii iyadoo weliba uur leh uu macnaha si arxandarro ah weligeed aan horay u dhicin arrin aad u malaysid inay ku cusbeed geyga soomaaliyeed in macnaha uu kula kacay sayigeeda oo weliba ninka hadda maanta dilka ku xukuman ee siid cali ah aada og tihiin in maxkamadda iyo qoyskiisaba ay maalmahan dambe ay isdabamariye inay ku wadaan kiiskaasi aad u malaysid oda cabdicasiis maanta munaasabadda uu ka qayb galay hadal badan kamuusa jeedinin laakiinse waxaan arkaynay isagoo laga codsaday in uu u duceeyo dadka meesha joogay iyo munaasabada laga soo qayb galay inuu usoo gabagabeeyo isagoon arkaynay ducadaasi quruxda badan in macnaha dadka ugu soo xirayay meesha laiskugu tegay kolley jamaacaas meesha wada imaadeen laakiinse waxaad arkaysaa in muuqaaladan weli way badnaayeen muuqaalada inay hadalhayn badan ay dhaliyeen oo laleeyahay wada cabdicasiis weli waxaa ugu taagan yahay wadadii aheyd in uu leeyahay ani gabadheeda maadaama isaga u ogolaaday in macnaha nolosha uu u qoori waayey weliba nolosha uu ku cadaabay anna waxaan u ogolaaday in ay filinjeerka kusii murmuurto laakiin dadkayga iyo tolkiisa iyo macnaha dadka asaga u dhadhow oo ka codsadeen gabadhiisa in uu duugo marka hore oo weliba uu u dadejiyay qabriga maadaama in muddo ah ay ku jirtay filinjeerka wuxuu markii dambe ogolaaday in macnaha gabadhiisa uu duugo laakiinse gabadhiisa duugee waa taan ogeyn uu codsaday u dhahay wiilka gabadheeda gubay ee weliba ay xaaskiisa ahayd iyo gabadha hadda macnaha xaaskiisa ah waxaan doonayaa waa luul iyo siid cali inay hal mar isla duugo laakiinse go-aanka maxkamaddii aan ogeyn wada fadhiga koowaad in macnaha uu ogolaaday maadaama maxkamadda kiiska minkay dhegeysa kadib ay dil ku xukuntay siid cali racfaan intaysan qaadanin ka hor waxaa jirtay in macnaha odayga uu duugtay gabadhiisii markii laga soo tegay maxkamaddii racfaanka ay qaateen kadib boqolkii beri markii laga soo dhaafay siid cali waxaa dhacday haddana in mar kale kiiska indib haddana u furto markhaatiyaal cusub iyo la horkeeno maxkamadda iyadoo markhaatiyaasha hore kala degsan ay maxkamadda dooneysay weli macnaha in ay dadka u caddeyso in kiiskan waxaa waaye innaba aanan meel laga gabad uusan laheyn ay tahay muhiimadda koowaad in kiiskan lasoo gabagabeeyo oo weliba lagu soo gabagabeeyo siday cadaaladda tahay oda cabdicasiis oo weliba qoyska dabcan siid cali ay u bandhigeen in uu gabi ahaanba soo gabagabeeyey kiiskan oo weliba uu wiilkan hadda dilka ku xukuman ee siid cali ah inuu ka tanaasulo weliba uqaato diyo u qaato mise mag u qaato waxa uu diiday gabi ahaan inuu mag qaadan karin oo weliba u dhahay waxaan doonayaa in cadaaladda la mariyo wuxuu dhahay magta waxay ila sineed misena ay ku beegneed in mag misena arrintaas aan ka wada hadalno gabadheeda oo weliba ku jirto isbitaalka la geeyey oo weliba filinjeerka la geeyey qof ii imaata aysan jirin siduu asaga hadalka u dhigay oo weliba markii loo imaaday xitaa wiilkii cararay oo wiilkoodii ciddi macnaha ay ka dhigteen qofka isaga in dilka loo geysta mise dhibka loo geysta camal inay wiilkooda ka daba ordeen ee wiilkooda raadinayeen waa taan aragnay maxkamaddii kadib
إن معناه سيد علي أنت يعني مركو محمد الله هركاني وحي ودل أوكرتي أنه هو حاسون أن أوين حدنا كيسكي وحد أم ليسا إن ولداها قداشي سعي وحيالك السودان صوبتو وحاها الله يهز الوزارة مدحوين حاس شغلة الكيسة إستغو كل واقعي كيس كان إن معناها ودنك حتى عرقلت وقلين كانوا معناها إستغلت تركيسة دورشي ديسة مثلا معناها إستغلت تركيس كرسي كيسة إن معناها دباتوين ورزيدي كانوا صوبتوها وحان أغين كيس كان درتيسة إن معناها حتى داد بضان لوح الحري وولي وحبسي اللو بي لوح الحري داد بضان أو أي كميد يهين شعب يدا أما شعبك كعانك أسمي كيس كان لول عبد العزيز إنا يدهين حاس كيسة وحاوي إستغل مقبين نيكي أها محواسيد عالية إيادها معناها وحاوي دبك سكول أحطورتي يعرمانو عاسو كلاه إستغل أفتر كيسة واتي مالك دنبو محكمة دو يعني رعفان كي كدي بادنا إني رعفان كلاه إيادة البادن أو أي دهين قويس كيسة وحندونينا إيانا رعفان كلاه دانا عان قادنو أن ديب سكول لاوانو سيد علي ولالكي وإستغل أفتر كيسة كميدا دادك سيد الشيغي دادك ملكلياش أوا وين هرمود مستناء ما أقانا مناجير الكوكوجرا ayaa waxa la sheegay inuu dhahay waxaan doonaynaa in yani aan sid yani wada abdacsiis aan yani waxa way magta uu doonayo in ka badan xitaa lacag adiga sida la sheegay ilaa 200 oo kun oo dollar in xitaa loo bandhigo la dhahay yani inaan xaramna lacagahaasi aad qaadatid wali waa aad arag kiiska soo gabagabeysid wada abdacsiis laakiinse sidoo asaga sheegay wali waa garto u dhigay waxa ahayd si gar ah oo wali waa aad u maleysid in macnaha uu yani arintaasi biya yani biya kama dibcaan inay tahay in ninkan la tooganayo hadaba maxay tahay adiga aragtidaada aan ku weydiinne asbaabta keentay wada abdacasiis inuu wali ku dhagan yahay in la toogto wiilkan waxaa soo bixisay xog ahayd in wada abdacasiis uu dalbaday in macnaha wiilkan iyo kiiska macnaha in wali jahwareed inuu ku jiro maxkamadda jahwareed ninkeeda ka abuurayso yani qoyska sid cali inay jahwareed dhankooda ka wadaan shacabkii dhankooda inay macnaha ka jahwareeraan isaga laftirkiisa hurdagab iyo macnaha in ay ku dhacday macnaha yani aad u maleysid in yani arin oo yani tashwiish camal inay ku furanto aad u maleysid sidaas darteed waxaa la sheegayaa in sid yani wada abdacasiis uu dalbaday inuu macnaha uu yani waxaa ka rabaa in sid cali reerkiisa ay wada abdacasiis ka dalbadeen in uu qaato magti oo uuna aqbalay hadaba warkaasi oo xanxan ah ayaa waxay ku jirtaa baraha bulshada oo la leeyahay wuxuu doonayaa in macnaha gabi ahaanba kiiskan dhankiisu ka soo afjar maadaama tashwiish uu noqday oo weli maanta oran ay noqotay yacni waxa waaye kiis lagu wareeray horaanna aysan loo arkin in kiiskan dabcan mid lamid ah hore u soo marin weli maxkamadda gobolka banaadir aysan hore u dhageysan waxay noqotay in macnaha kiiskan yacni dadkii shacabkii bulshadii xitaa dhexdooda inuu isku diro shacabkii inuu yani u kala sarsaaro jifjif ma inkastoo laga horay u jirto Soomaaliya laakiin haddana in shacabka qaar ay dhahaan beesha uu kasoo joodo Abdacasiis inay weli haddana ay dhahaan haddii asaga la dilo 100 wiil baa u dhimanayso 500 wiil baa u dhimanayso social media dhankooda laga burburinayo kiiskii wuxuu noqday in oda Abdacasiis jahwareer uu ku furo odaygaas aad u jeedid wajigiisana aad ka arkaysid waxaad dareemi kartaa diifta ka muuqato iyo weliba dhibaatooyinka yani ciriiriga macnaha kiiskan uu geliyey inay tahay mid xitaa isaga laftirkiis maskixiyan uusan ugu qanacsaneyn horta waxaan dhihi lahayn aniga aan halkan kusoo gabagabeyn lahaa muuqaalkayga kiiskan in sid cali la toogto haddii uu raalli uusan ka ahayn inuu ma qaato wada abdacasiis yani horta asagay u tahay in macnaha adduunkiisa aakhiradiisa si wanaagsan tahay sababta ma taqaanaa sababtu ay tahay jizadii yani waxa waa isaga uu marsii gabadhaasi maadaama in qof la gubo ay ka duwan tahay kiisaska kale oo qof in la dilo ah waayo yani cadaabo dhan waxaa iska leh mis wax in macnaha dab macnaha lagu gubo yani ilaahay u sugnaatay laakiin inkastoo dilka uu yani kasii xag jirto waa arintan waxaan dhihi lahayn in kiiskan yani wada abdacasiis uu ku adkaysay in la dilo sid cali in la dilo isagay u wanaagsan tahay laakiin jaahilnimada ah soomaalida in weli ay ku mashquulsan yihiin in oda abdacasiis hadduu kiiskan uu dilo macnaha u ogolaado in la dilo ninkan sid cali yani intaasoo qofba u dhimanayso in oda abdacasiis laftirkiis heer uu gaaro xitaa inuu ilaalo yeesho yani laga ilaalin lahay dadkii isaga dembiga ka geystay in weli laga ilaalin lahay waa arrin macnaha naxrinteeda leh waxaan dhihi lahaa horto beesha reer xaaji saleeban horta arrintan waxay ka dhigeen arrin aad u maleysid muqdisho inay keligood u kala xiran tahay waana arrinta ee adduunweynaha ilaa hadda lala yaaban yahay culimmadii ka hadashay caamadii iskaba dhaaf warkoodii intay hadleyna qaarkood iska aamuseen yacni kiiskan yacni maxkamadda waxay ku qanacday in dilka yacni waxa waa la toogto laakiin weli waxay taagan yihiin
قويس كسيد علي رعفان بارنا إنان قادنا أو ميد لباد هدرا وضع تعسيس عوتاهية هاللي يدلو حد ما وحي واسك سهر جيدان حالك محوية مركة حالك محكمة دا وحكا قدو إيا معناها حسن شيخ إيا معناها رئيس الوزارة حمزة إن أرنتان أي دب معناها وحاوي محكمة دا أي هو دا فريستان أرنتان إياكا قوان كيدا صح دا وحا مانتك عانتس وقجرا إنو قاري كرو وضع عبدالعزيز أولي كان وان عفي مسح اللي إيه توقتو إيا مدحوين وقالين كتوغو دبا عان سيكرو هاد دا قد حيسو عناي عهان حق فكر كيجا عان ديه كراب مالهان وضيا صرتو حالين نهاي يقبر مرحومة دا وحاوي مرحومة دا الله ونحرستو وضيان وحالين نهاي طبعا إلا حدا يعني وحي كنت هاي واحد فيلم واح إن قبل يسيو نور دبل قبل سيو واح حوري قد عاين إيسان هين إساق دا عدا معناها صومالي دا إساق قفل كواد يقول عدا نقول نخي وحالين نهار تصبر إيمان الله كسيو ورانا يعني ندكو الدعين هاد كميدة هذيني دعا دا إنا دولي ماشا دقسي ودان وحالين نهاي هدي عدالة دا يكون جرتو يعني سيد علي العفينا أنا يرى لي وأن كان نهاي إن العفيو صوبتوه إساق إسكال إنو عفيو بس إنه دي يعني ديد وديد ودوالي توبتو أنا يمني هندتك قبوش كرينا إكلي وحان هاي كيس كان سيدو أسوح ده مرغو ليبر إنا انكاح هذا الله صوبتو كيس كان مرغو ليبر لوقا يوسيق لها لوقا مرك أوقلو هدي إيس حانتا إنا عندافنو أنا كسو هدلي هدي أقلتا إنا لوقا سوحوان دارو ورسينا لما السحبا إنا قدي لسو دارو مبارك ملي أنو برسي لاين الله يجري سبسكرايب وصار كمينو خمرا مبارك ولي بارك أنكو لسو دارو أريماها بلشادة إيميت كبودن بيها